technology-gu runtii marka loo eego Afrika haddaynaan wanka ahayn kulli tuuga cid inagu haystaan maleeynaa magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdul ayaa maanta marti gelisay shir weyn oo afraad ee tiknoolajiyada Soomaaliland shirkan oo ka furmay hoteelka Sowey magaalada Boorama ayaa waxa ka qayb galay wasiir ka tirsan xukuumadda maamulka gobolka madax ka socday shirkada isgaarsiinta aqoonyahan iyo marti sharaf kala duwan oo lagu soo marti qaaday ugu horeyn waxa halkaas ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolajiyada Soomaaliland mudan Yuusuf Walsame Xasan waxaanu wiyidii wasaaraddu waxay ogaadinaysaa markastana ay qayb ka noqonaysaa oo ay jeceshahay markasta soo dhaweyso shirkadaha isgaarsiinta iyo shirkadaha tiknoolajiyada oo runtii muddadii kooban soddonka sane u dambeeyey horumar aad u baaxad leh ka gaadhay dhanka horumarka tiknoolajiyada. Shirku markasta wuxuu qayb ka noqdaa ama qayb weyn ka yeeshaa dhanka tiknoolajiyada, waxaana uu qayb weyn ka yahay dhanka dowladda, waayo markasta waxaan tixgelinaa in bulshada ama dadku waxay noo soo jeediyaan inaanu qaadano. Shirku markasta waxa uu taarigka saaraa ama uu markasta xoogga saaraa rayada halka laga soo jeediyo inuu ku daro qodobada wasaaraduna ay ku darto dhinaca kalena mas-uuliyiin ka socday shirkada isgaarsiinta Soomaaliland oo hadalka u kala day shirkan faa'iidada uu yeelan karaa waa isla jaanqaadka, isku xidhnaanta, wada shaqaynta daneeyayaasha tiknoolajiyada ee dowlad leh, shirkada leh, hay-ado horumarineed iyo hay-ado waxbarasho leh, aqoon-yahanno leh, daneeyayaal leh iyo xildheerayaasha tiknoolajiyada. waxaan runtii ku faraxsanahay inaanu qayb ka qaadano shirkan, kana soo qayb galno, keenno runtii talooyinka iyo fikrad soo jeedinta iyo wax ku darista shirkaba runtii aanu halkan maanta diyaar u nahay. waxaan rajeynayaa shirkan ka soo baxo standardskii iyo magaranaysa siyaasaddii iyo horumarkii aan ugu baahnay ee xagga security-ga iyo sinsaarka. si salka waramo dee masiibadii dhulka inaga haysatay baynu xal u helnayo maanta cali iyo cumar toona iskuma qabsanayaan. intaasoo problem oo kale aynu leenahay iyadana rajeynayna inaan door weyn ka qaadan doono shirka muddaduu socdana. waxaan rajeyn doonaa si xamaas leh in runtii ka qaybgalayaashu ay aaraada iyo fikradaha iyo talooyinka ay runtii soo weydaarsan doonaan. waxaanan rajeynayna insha allah inaan gudoomiyaha gobolka awdul gudoomiyaha banka dhexe ee Soomaaliland iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda biyaha ee Soomaaliland oo hadalka u kala dambeeyey ayaa waxay goobta ka sheegeen technology-gu runtii marka loo eego Afrika haddaynaan wanka ahayn kulli tuuga cid inagu haystaan maleynaya. halka aynu marayno marka si halkay dadkaasi joogaan iyagoo dowladda aqoonsilaa dee isma dhawan waynu ka tagnay. wuxuu yidhi nintoo nin wadoon dabaasha aqoon hadduu dega waa dad aakhiro. sanadkaa maataa tiknoolojiyada ninkii baran waayaa hadduu dega waa dad aakhiro. inigana mid baan inii sheegayaa, in yaroo naqad baan inii sheegayaa, tiknoolojiyada halkana socona ha moodinay inay meel yar dhowdaa tahay. hadal ubaan iminka wadnaaya waxaa laynaga doonayaa materiyalkan inaan ku qaadno. tiknoolojigu waxa weeye waa horumarkeenna. wasaaradduna way ku ammaanan tahay inay joogtayso qabsoomidda shirka. waxaan halkan ugu mahadnaqayaa wasaaradda oo noqotay inay joogtayso oo conference-kii afraad maraysa, markii afraadna ka saartay magaalada Hargeysa ama caasimadda ka soo saartay. kunaanadkiina waxaa shirka furay wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolajiyada Soomaaliland Dr. Cabdiweli Sheekh Cabdillaahi Suufi Jibriil, waxaana uu tilmaamay shirka noocan waa shirka loogu talagalay lagu horumariyo qaybaha kala duwan ee nolosha, tiknoolojigana uu ka mid yahay. si gaar ah wuxuu shirkan sanadlihii awoodda u saarayaa inaynu horumarino hal abuurka iyo ka faa'iidaysiga tiknoolojiga. sanadkan halgudhega shirka waxa weeye in la helo cyber silent ama ah badbaado xog oo Soomaaliland yeelato, oo doodo fara badan ayay ka mid yihiin ay ku jiraan. tusaale ahaan, sidee mobaylka loo adeegsanayo xagga lacagta, ammaankiisa kor loogu qaadaa, ama mobile money-ga
موبايلكم قاعدين لعجاه كنت بسنا أمان كيس تين لا إلاريو وحبا قارف كنت بعشرة وينو أركي طونا وحكى الله يدنا كم يدق ضبطة سديد ولدة يا برايفت كا ويسوي شيء ركن عصتها يا أكاديمية يا دمان أيوة أوجا وتشغيل لهاي أنا مستعد كعشان لهاي إن كرلا قاعد حقتها يا أمان كيدا وحكى الله يدنا لقي دودي طونا قاب علمية كرو قاعد دواعي يعني بالشدة لجاسيو salaahan qof ka imka linki yar loo soo diraa muxuu ku garanay inuu yahay mid saxa iyo mid aan saxayn aan wax kale yadoo ka mid ah waa maxay waxyaabaha saameynaya ma factoryska xogta iyo amaankeeda maxaa keenaya iyo qayb kale oo farabadan ugu dambeeyna shirweynaha iskaarsiinta Soomaaliland ayaa socon doona muddo laba maalmood Cabdirsaaq Cumar Macdowliyo telefishinka CBA Borama